madaxweyneyaasha masar eritria i soomaaliya oo asmaro ku kulmay maalintii shalay ayaa ku heshiiyey in la difaaco madax banaanida dalka soomaaliya lagana taageero dowladda federaalka dhismaha ciidan qaran oo awood u leh ilaalinta xuduudahooda bariga iyo badda sida lagu sheegay war murtiyeed laga soo saaray shirkii asmara tallaabadan isbahaysiga cusub ay ku sameysteen saddexdan dal ayaa ku go-doomineysa dalka itoobiya gobolka geeska afrika iyadoo heshiiska dhinaca amnigana uo walaac xooggan uu ku beeray xukuumadda raiisul wasaare abi axmed oo kumanaan askari ka jooga gudaha dalka soomaaliya kuwaasi oo la filayo inay baxaan bisha deseembar ee sanadkan waxaa muuqata in xulafada cusub ay sameysteen eritrea soomaaliya iyo masar loogu talagalay in laga hortago saameynta etiobiya gobolka geeska afrika iyo qorshaheeda gelista badda cas madaxdu waxay isla garteen inay horumariyaan iskaashiga ka dhexeeya iyo sidii loo difaaci lahaa madax banaanida dalka soomaaliya loogana hortagi lahaa caqabadaha ku soo food leh dhinaca dalka etoobiya ayaa lagu jiray war murtiyeedka ay soo saareen shirmadaxeedkan ayaa sidoo kale looga hadlay dhowr loo arrimood oo muhiima oo ku saabsan iskaashiga gobolka xaaladda dalka soomaaliya arrimaha amniga ee badda cas iyo marimbiyoodkaasi waxaa sidoo kale madaxweynaha dalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha waddankaasi eritriya siyaas afawarki ay si gaara uga wada hadleen ciidamada dowladda soomaaliya loogu tababarayo dalka eritriya kuwaasi oo qeybtii ugu dambeysay la filayo dhowaan in ay dalka ay dib ugu soo laabtaan dowladda masar ayaa waxay kordhisay taageerada ay siiso soomaaliya waxaana ay xiisad weyn ay ka abuurtay gobolka geeska afrika hubkii ay dhowaan ay u soo dirtay magaalada muqdisho kaas oo ka dambeeyay heshiiskii dhinaca difaaca ay dowladaha <xumido> soomaaliya iyo masar ay ku gareen magaalada kaahira bishii agoost aynu ka soo gudubnay <gibito> madaxweynaha dalka masar cabdulfatax al siisi ayaa xaqiijiyey masar sida uga go-an tahay inay sii wado taageerada dalka soomaaliya isagoo sheegay in soomaaliya ay tahay dal kusoo jiray soddon sano oo colaadaa isla markaana u baahan hadda in laga taageero sidii mar kale ay cagaheeda dib isagu taagi lahayd hogaamiyaasha soomaaliya masar iyo eritreya ayaa waxay dhanka kale ay isku raaceen in e dal, si no a a la dhiso guddi isku dhafa oo ka kooban wasiirada arrimaha dibadda ee saddexda dal kuwaasi oo ka shaqeyn doono heshiiskan sidii loo dhaqangelin lahaa madaxweyne asiyaas afawarki ayaa la sheegay inuu shirkaasi uu soo abaabulay waxaana dhinaca kale dowladda masar ay u tahay fursad weyn oo ay ku xoojiso cilaaqaadka iyo iskaashiga ay la leedahay labadan dal ee soomaaliya iyo eritriya ooishayaan hadda dalka itoobiya masar ayaa la filayaa in ay ka qayb qaadato ciidamada howlgalka midooda afrika ee xasilinta dalka soomaaliya oo bilaaban doono bisha januari ee sanadka soo socda iyadoo eritriyana ay sheegtay inay qorsheyneyso ina ciidamo in ay ku soo biiriso howlgalkan dowladda soomaaliya oo leh go-aanka cidda ka qayb galaysa howlgalka ayaa dhowaan waxay sheegtay etoobiya inaysan qeyb ka noqon doonin haddii aysan si deg dega uga laaban bishan gudaheeda heshiiska ay la gashay maamulka somalilan ee dhinaca badda la xiriira xiisadda u dhexeysa soomaaliya iyo etoobiya ayaa cirka isku shareertay xornaantii sanadkan markii abiy axmed uu magaalada adis ababa uu heshiiska kula galay madaxweynaha maamulka somalilan muuse bixi cabdi abka dahabalas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil guroub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiye ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada